taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen 17 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay Khamiistii hawlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Maalmihii la soo dhaafay, qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka Soomaaliya waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado gobolka sida Itoobiya iyo Kenya. Sida laga baahiyay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, militariga Soomaaliya waxay xoojiyeen hawlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna gacanta ku dhigeen ceel la helay Qasaaley, Nuurfanax iyo Buurgaabo oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyay bilihii la soo dhaafay hawlgallada lagu xoojinayo ammaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo gacan ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo duqeymaha ciidamada Africom ee waddanka Mareykanku ay la beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Horaantii toddobaadkan 14 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay hawlgallo ka dhacay agagaarka degmada Maxaas ee bartamaha Soomaaliya. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Maxamed Weheliya Waasuge, taliska Mareykanka ee Afrika loona soo gaabiyay Africom ayaa arbacadii xaqiijiyay inay duqeyn ku dileen 13 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuna sugnaa fadhiisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Teedan ee gobolka Hiiraan. Ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashooyinka ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kuna aadan askarta badan ee laga laayay. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.